guddoonka labada gole xildhibaanada labada gole bahda saxaafadda howlwadeennada baarlamaanka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib akhrintii labaad kadib labada guddi ee maaliyadda waxay fadhi la yeesheen wasaaradda si aan ugu soo darno warbixinta kama dambaysta ah ee soo jeedimihii golaha. qodobada aan ku soo kordhinay warbixinta waxaa ka mid ahaa 2.9 qarashka doorashooyinka 2020 iyo 2021 marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan qarashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2 qarashka miisaaniyadda guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqo-yarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka. 7 guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha, taas oo loogu talagalay ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunto iyo cunto tayo leh. hal qoondadii ku qorneyd maamulka Somaliland waxaan ka dhignay wada hadallada maamulka Somaliland. tala soo jeedin dhammaan soo jeedimaha soo socda waxay noqonayaan qaraar marka labada gole ee baarlamaanka ansixiyaan, waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay u fuliso sida baarlamaanku u ansixiyay, waxayna kala yihiin sida tan. 1 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan in dhammaan qaraaraadka baarlamaanka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. haddii ay u muuqato in ay adag tahay fulinteeda waa in bil gudaheeda wasaaraddu ku soo celisaa baarlamaanka si go'aan ugu gaaro. 2 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku adkeynayaan wasaaradda maaliyadda in wasaaraddu ku dhaqanto sharciga maareynta maaliyadda BFM. waxa ay guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka ku kor joogteynayaan wasaaradda ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda BFM-ka ee madaxweynuhu saxay 26 Diseembar 2019. 3 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud iyo antidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. 4 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. 5 guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka 9. waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020. 6 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay'adaha dowladda, taas oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada xirfadleyda ee dalka. 7 guddiga maaliyadda baarlamaanku waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ee dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyay ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2020. 8 guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyay ay si fudud shacabka ku heli karaan. gabagabo haddaba guddiyadu waxa ay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda sanadka 2020. waa mahadsantihiin.